labadii qiimeynood guddiga ganacsatada oo qiimeeyay dadka maalkooda meesha ku barbaray oo nambarkoodu u yahay 47 meheradood wajale waxa isniinta maanta 2 Oktoobar lagu sheeciyay khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay suuqii gubtay ee magaalada ganacsiyadaasi wajale oo lagu qiimeeyay lacag dhan 5 milyan iyo 300 oo kun oo dollarka Mareykanka munaasabada lagu sheecinayay xadiga khasaaraha hantiyeed ee ku burburay suuqaasi gubtay isla markaana qaadan loogu ururinayay dadkii ku hanti beelay suuqaasi gubtay wajale ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland wafdi ka socda dawladda deegaanka Soomaalida ganacsatada waaweyn ee dalka ganacsatada iyo maamulka magaalada Wajale bara saabka gobolka Gabiley maayirada magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa iyo sidoo kale masuuliyiin kale waxana munaasabadaasi intii ay socotay halkaasi qaadan kaga dhawaaqay qaar kamid ah ganacsatada ka soo qayb gashay iyo masuuliyiinta halkaasi goob joog ka ahaa sida hore loo sheegay maanta laga bilaabo guriyihii dabku u saameeyay waa loo fasaxay cidii dhisan kareysa inay bilaawdo iyadoo maraysa habraaca wasaaradda hawlaha guud ay u dhigtay oo ugu horeeyso in dhismaha cusub ee la dhisaya uu ahaado dhagax ama jaajuur qof waliba wuxuu lahaa cabirkaani kolley dowladda hoose ee degmada ayaa si aan hadhow aan u iman muran iyo isqabsi taa oo in ka dhaqaaqo kale codsiga ganacsiguna uu jiray wax kale iyaduna jirtaa laga bilaabo maanta master blanka degmada Wajale waxa ka mas-uul noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud fulinta degmada Wajale ayaa ka mas-uula maamulka suuqyada Wajale oo magacyo kala duwan loo kanba Hargeysa yar loo bixiyey wixii maanta ka dambeeya maamulkiina ma soo dhaafayso wax cabasho markaa aynu inagu haddeeto isugu imanaynaa halkaasi ku hadhay sidoo kale waxaa jira ka warhaynta suuqyadu waliba waa inay yeelato agabkii badqabka tababarka kolle waan kala hadalnay taliyaa wuu inoo fidin doonaa wax kale aan ku dari doonaa Wajale oo iyaduna aad u muhiim ah in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya security-ga haddii halkan ay kamaradu ku xidnaan lahayd wixii dhacay way fududaan lahayd inaynu si kan mahad uga jeedinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay xukuumadda Soomaaliland iyadoo mar kasta ka qayb qaadanaysa dhibaatooyinka dalka hoggaanka u ah inay mataqaana wixii ay xal raadin karto raadisa waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadanka koowaad loo sameynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajale lacag dhan 600 kun oo dollar anagiiyo rajeynayna ishilaahay idinkii inay noqoto bilow suuqa Wajale mustaqbalkiisa dhisma noocyeenu ka dabacsanahay intaa wasaaradahan waanu diyaarinay habraacyaan u diyaarinay waxaanu ka horjeedin doonaa guddida ganacsatada Wajale guddida taakulaynta maamulka gobolka oo isu dhan labadii qiimeynood guddida ganacsatada oo qiimeeyay dadka maalkooda meesha ku barbaray oo nambarkoodu u yahay 47 meheradood oo ay kala leeyihiin 47 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka barbaray oo iyaga ama laga kareystay ama iyaguba lahaa maalka hoos yaalla iyo dhiska labadaba guud ahaan marka la isu geeyo waa 406 guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labada qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay 5 milyan iyo 300 oo kun oo dollar 5 milyan 300 oo kun oo dollar ayay noqotay markii la isu geeyay wixii maal hoos yaalay ee gubtay dhiskii maanta waxaynu halkan u fadhinaa kulli waxa weeye intaas iyo taakulayntoodii kaloo la dardaarmaya shirkadaha leyrka oo intan maanta wax yeelooday iyo inta ay gaari karaanba inaynu dabka ka dhigno mustaqbalka underground halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay ee dhibaatada dhacday 400 kun oo dollar haddii la haydmo insha Allahu ta'ala shirkadaha Telecom Group ay bixin doonaan salaam allah anigu horta waxaan ka mid ahaa guddida loo saaray annaga iyo wasiirada iyo qolo ganacsata ah waxaanu isleenahay insha Allahu annagoo ilaahay la kaashanayna ka dowladaha hoose aad gasal ugu shiray qadar lacag uu gaaray 600 kun oo dollar
أيام إن شاء الله إسلام حقيقة يبقى تعديل عيد عروق وحنا نويري لها ما يرضى كوكيل كا ما يرضى كلام ما يرك الجبيلي كان يلين مقالين كلين دبتو قارين وامتحان ولين إيجية ولين إيجية وحلين كربة ولا لها إسبر برتاج كاسم على شرع يسوي حوري وحنا دكوح كنا يين هل مليون هرتين بقى حلقنا كذا واقعية شن بقول أو كن أو دولار أو هردعة وحيد دمبنا قدر البنك قدر يدونا إن شاء الله وحنا كذا قريب قاعدين نهال مليون أو العقد بيرتي توبيا كا أديا بعد ما زنتي هرتاد بقى وفر حسين الدولة ده حسين العقد وناسب بحصي لكن ما هذا بقى الدولة ده حسين اللي حبقول بحصي قريب انتصار بحيرة صدق بقول أو كن دولار وحال كان كان عصتها تقوى شعري كذا واقع شن بقولك يعني نقول قولك ك ك ك ك ك ك أي نقطة واحدة قدر بيجو لا تعبتو ولا دبوس عرو أو جناستتدي أي كقدر بيجان بيجو ده جناستتدك على وحودي وحوي يعني ما دورها وصي أو قدر عن لبس هو كوي كريم كل واقع ويا ديا دكم هتسنيهم دوا بديال لكن وحنا والله عدد كهلك كجناستها إن أنا وحي كهليان ونجين أين المجال ده هوسو هيغان مقال مقعوي ويي لكن موقاش مقالدو اد بووسي حسطه ده رسمان لان كاتيميد غده عاصمه ايغو رميو انت كو هريريسن با وحنو باقينا ان سكرب تاغان ددكا او اي وحلا قبطان مقالدان وجالنا كله وحلا لو برتي وحتر ان دلك اي ددكا او لهي ميل كاسو اي وخ كدعان ولا نو يما داوان كغرم جيرني ان شاء الله تعالى حلكي بان ما تنا تاغان هاي انت ها وخ كغون اي رو جالنا waxay diyaar u tahay si nuugle oo miisaan leh iyaguna inay uga qayb qaataan khasaaraha la sheegay oo dad badan taabatay 5 milyan iyo 300 kun si fudud haday nuu dhigno magaalada wajale hadda ka soo qaadano kun meherodood cilcil sahan oo badbaaday oo dabki ilaahay garan mariyay $100 baan ka rabaa waa 1 milyan dabki ilaahay ku garan mariyay inay qof kasta oo masiibada ku timaada ku samraa ومركا ومصيبة أركو إلهذا إنا لله وإنا إليه راجعون مصيبة ذا إلهي وحوصية بد الخير قبا سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي اي مقالة ووتش عليه ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين waa gucci waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar li ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121